waxaan kuu sheegayaa xadhigu xal maaha. Mar wal oo xadhigoodu sii dheeraadaba, mar wal oo dadkani inay waxaanay diidayeen inay sii dheeraato, caradu sii korodho, kala fogaanshuhu sii kordho weeye. Aad baan uga xumahay. Maanta ansixinta la ansixiyey saddexda xubnood ee commissionka waxaynu ka warqabnaad la socotaan duruuf siyaasiya oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyaa jira. Tanina qayb bay ka tahay. Xildhibaan Xasan Cumar Xasanugaal, maanta waxaad ansixisay saddexda xubnood ee commissionka doorashooyinka ka dhinnaa. Hore golaha wakiiladu wuu diiday, maantana dubba loo ansixiyey. Maxaa iska bedelay baa golaha wakiilada? Waa run, maanta saddexdii xubnood ee ka dhinnaa Commissionka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa la ansixiyey. Weliba waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada. Midna waxaan rabaa inaan kuu saxo oo waayo maalintii hore waxaa tiri waa la diiday. Lama diidin, laakiin waxaanay gaarin codkii ansixinta. Oo haddii xubinta 24 ku ansaxaysa ee lasoo magacaabay ee Commissionka, haddii ay gaadho codkii diidmada, la soo celinteedu waxay noqonaysaa waxaan la soo celin karin. Hase yeeshee codkii ansixinta yaanay gaarin. Maanta waxay noqotay mar labaad inta la soo celiyo in la ansixiyo oo ay gaareen codkii ansixinta. Laakiinse kooranku wuu buuxay. Qaar todobadii xubnood afar horaa hore ansixisan, maanta ansixiseen saddex in soo muujisan golahooda maydan reebin. Maanta ansixinta la ansixiyey saddexda xubnood ee commissionka waxaynu ka warqabnaad la socotaan duruuf siyaasiya oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyaa jira. Tanina qayb bay ka tahay annaga oo ka eegayna dhammaystirka wixii nagaga waajibay arrimaha doorashooyinka. Iyay ahayd inaanu dhammaan intayadii golaha fadhidayba inaanu u ansixinno, maadaama oo annaga horena naloo yidhi iyagaa kala reebay oo eed aanan annagu lahayn naloo sameeyey, maadaama oo xubnihii ganacsatada ahaa ee ugu dambeeyey ay soo jeedintoodii qodobka koowaad ka dhigeen, maadaama oo ummaddu in badan ay nagala hadashay in arrimaha doorashooyinka wixii nagu waajibay inaanu dhammaystirno. Waxay ahayd duruufta siyaasiga ee jirta wixii nagaga waajiba ee xaqna lagu leeyahay inaanu dhammaystirno iyuunbay ahayd tani. Shalay, markaad diidaysay saddexda xubnood ee commissionka doorashooyinka todoba marka hore leedahay koor keenay danta qaranka, maanta aragtay shalay mida arkin miya? Golaha wakiiladu waxa xaq buu u leeyahay inuu waxna diido waxna ogolaado. Xubnihii shalayta diiday ee maantana yeelay labadaba xaq bay u leeyihiin. Oo goluhu wuxuu ku kala baxaa, cod buu ku kala baxaa. Shalayna wuxuu yidhi may gaarin codkii ay ku ansixayeen, maantana way gaareen. Taa macnaheedu maaha shalay dantii qarankaa diidaneed, maantana dantii qarankan yaanu yeelnay. Laakiin mar walba duruufta siyaasiga markaa taagan iyuunbaa had iyo jeer goluhuna ka turjumaa. Waxaan isleeyahay maalintaana wax curfiyo ku jiray inaanay gaarin oo dhibaato may jirin, maantana de way gaareen. Hase yeeshee waxaan u rajaynayaa xubnaha commissionka ee isku dhammaystirmay maanta inay qaranka u horseedaan wadajir, in ay qaranka way ansixeen maanta, waana la dhaarin doonaa intooda ka dhiman insha allah. Waxaan rajaynayaa qorshaha ama timelineka ay soo saari doonaan ee doorashooyinka ku aadan inuu ahaado mid cadaaladda ku fadhiya, mid uu xor iyo xalaala, mid ay u eegeen iyagu laftigoodu danta qaranka. Ummadduna wax weyn bay ka sugaysaa, waayo maanta waxaa lagu jiraa xaalad siyaasadeed oo doorashooyinka ku saabsan oo aada u kacsan. Waxaan rajaynayaa commissionkaasi insha allah inay ahaadaan kuwii arrimaha waddanka ka taagan, kuwii meel wanaagsan ka istaagi lahaa. Xildhibaan, muranka siyaasadeed iyo qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka ka jira, ansixintan commissionka iyo dhammaystirankoodu door inta leebay ka qaadanaysaa in xaaladda siyaasaddu degto oo wax la isku afkarto? Hordaday, commissionka qaranku waa siiryahanadii doorashooyinka tay doontaba ha noqotee. Marka iyagu in commissionka ama hay-adda wixii ka dhiman la dhammaystiro, annaga waxaa nagaga waajibayay maanta kuwa ugu dambeeyaanu ansixino. Waajibaadka ugu badan wuxuu ka saarnaanayaa xukuumaddu siday ula shaqayso.
marka waxaan is leeyahay hadii xukuumadda haatan talada haysa ayaduna ay ka eegto dhinaca positive-ka ama dhinaca wanaagsan oo ay la shaqeyso oo ay fargelinta ay ka deyso siday kuwii horeba la lahaa fargelin joogtaa bay ku haysaa hadday shaqadooda u madax bannaanaadaan oo maadaama oo ay garsoorayaal yihiinay ummadda u dhexeeyaan qarankana guul bay u tahay ummaddana farxad iyo kalsooni wanaagsan bay u tahay salaadiin baa xidhan siyaasiyiin baa xidhan dad mucaaradka ku abtirsada xeroo dhallinyaro u badan iyaguna waxyaan la qabtay ayaamihii mudaharaadka bal arrimaha noocaasa maxaad ku qiyaasi lahayd horta aad baan ugu xumahay in ilaa hadda uu xidhan yahay suldaan cadde gudeh iyo suldaan sulub iyo xubnaha xisbiga wadani ka tirsan iyo xubnaha dhallinyarada ee taageerayaasha ka tirsan labada xisbi mucaarid u cidiyo wadani aad iyo aad baan runtii ugu xumahay waxaan kuu sheegayaa xadhigu xal maaha mar wal oo xadhigoodu sii dheeraadaba mar wal oo dadkan inay waxaanay diidayeen inay sii dheeraato cadhadu sii korodho kala fogaanshuhu sii kordho weeye aad baan ugu xumahay xukuumaddu iyadaa waddanka xukuumadu ah madaxweynuhu isagaa waddanka madaxweynuhu ah haddii aanu muxaafid iyo mucaarid intaba isku wadin haddii aanu madax dhaqameedka iyo dadka bermegeydada ah ee qarankan uu leeyahay haddii aanu indho wanaagsan oo kalsoonia oo aan aargoosi ku jirin haddaanu ku eegin waxay noqonaysaa qarankani inuu ahaado mid dee sii kala fogaada mid aan halkii loo baahnaa aan gaarin hase yeeshee waxaan isleeyahay xukuumaddan haatan talada haysaa maadaama oo ay xubnahani in badan xidhnaayeen waxaan rajaynayaa inay soo dayn doonto waxaan rajaynayaa iyadu laftigeedu inay cagajuglaynta iyo xadhigga aan macnaha badani ku jirin in ay joojin doontaan isleeyahay wax wanaagsanna maaha xadhigguna sidiisaba wax ummaddan dan u ah maaha wax qarankan guud ahaan dan ah maaha waxaan leeyahay xukuumadda haatan talada haysa madaxweyne muuse uu hoggaanka u yahay ummaddaada adigaa u madaxweynaa aday ku doorteen ummaddaada xagga iskuwadka ka eeg laakiin xagga ha ka eegin kala qaybsanaanta aad baad mahadsantahay.